maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maantay go-aan kasoo saartay eedeysanayaal loo haysto kamid ahaanshaha xarakada al-shabaab mustaf maxamed xuseen iyo maxamed axmed muumin oo maqano ah ayaa toddobaadkan lasoo gebangabayey dhageysiga dacwada loo haysto maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay saddexii labaatanka julay sanadka labadakunio labaatanka ayay maxkamada ciidamada qalabka sida xukun kuri daragan sida uu ku dhawaaqayo gaashaanla sare xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembe muujinta ah oo la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga khiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad awisawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xidray eedaysana mustaf iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana mustaf oo qarax ku xiraya gaari caddaynta lahanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad iyo gal dacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo shan sane ahaa markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeryaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareen ka difaacaya eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal mustaf maxamed xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane maxamed axmed muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiiliyaal galay dembiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan cabdiraxmaan xaaji saciid timacadde muuqaal iyo maqhalbaahiyaha city magaalada muqdisho